شيخنا فاضل، سؤال شو دم بسعة وإن شاء الله وحكت مد قبر ولا لا كم إذا أقول كان كحرا ولا شان رنتي سؤال شيء ذا وحك سخرتي مرك قوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويكو السلام يا شيخ. وحلي ذا شيخنا شيخ أبو طلحة، إلهي خير يا ميزانك حسناتك إلهي هكو سارو تلوين كأد بحسيت وناكسن مركا أن تلوين كأد بحسيتو dhib ayay haystay in muddo dheer ah oo aan waayay qof aan kala hadlo dhibaatadii haysato ama aan tala weydiisto. Waayo arrintaa ay haysatay waa arrin yacni oo yacni qof haddii aan nahay gabdho Soomaaliyeed aan qof weydiin karin xataa qofka qaraabadaada. Laakiin maadaama aan maanta fursad uu Ilaahina siiyey oo sheekhina waxyaala bulshada iyo familiyada problemyada dhex yaalo waxay leedahay marka koowaad awalan sheekha hayga raali noqdo su-aasheyda xoogaa haddii ay su-aal yar adag ay tahay. Macnaha waxay leedahay walaashan sheekh, waxaan ahay gabar la qabo oo laba ciyaal leh. Waxay leedahay gabadhan zoojkeygii baa xagga sariirta uu ka yahay lazy bay kusoo qortay, ingiriisi bay soo raacisay, macnaha oo ka caajisan oo danna ka lahayn. Marka waxay tiri marar badan anaa isku dayay qofka keliya oo arintaas mar walbo isku dayay inaan arintaas la sameeyo aniga ayaa usoo kaca isaga, laakiin dan kama laha. Marka waxay leedahay waana ka xishoonayaa inaan arintan usoo bandhigo reerkeygii iyo qof aan kala tashtana waa garan waaye. Marka waxay leedahay maadaama qolka 114 programkan aan kula taliya talama qaadani aan noo furteen, ilaahay khayr hana siiyo sheekh Cabdulxa. Raalina iga noqda su-aasheyda haddee su-aal gala adag ee tahay bulshada Soomaaliyeed ay ceeb ku tahay marar qaarkood yacni culummada in la weydiiyo aad baa looga xishoodaa arrimahan oo kale. Marka waxay leedahay sheekh, iisoona ducay maxaa yacni ii banaan xaqa islaamka yacni oo aan ku leeyahay zoojkeyga iyo habkee aan u qaabili karaa arrintan ama aan wax uga qaban karaa. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran sheekhna. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد قبل أن دلنا رضا إلهي وحد تبارك وتعالى لبضى ذا الموت يقوى كبا ضنبا إلهي وحن كبر يا إنسيه تبارك وتعالى زوج كيغو حق السرير تا كمونا كسنو عاجز باك جيرة maxaad igula talin lahayd habeen dhaweydna waan sheegay habeenkii u dambaysay mawduuca sariirta iyo ninka iyo xaaskiisa xiriirka ilaahay uu xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala in badan oo reeraha kamida islama fahamsano, guryo badan oo dumayana waan la ogeyne sababka halkaasuu in badan oo kamida uu ka imaadaa, mar xagga gabadha mar xagga ninka wiilka ama zawjka. Horta mid waa sabar oo dulqaad oo inaad reerkaagu uu sii jiro oo aad dhaqanto. Waan kuula talinaynaa mar walbaba insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo, waayo waxyaalaha qaarkood sabarka ayaa lagu xallin karaa, soonka ayaa lagu xallin karaa, waxaad samayn kartaa wax kasta oo kugu caawin kara in baahidaadu xoogaa ay yaraato si reerka wuxuu ahaa uu sii jiro. Taa waa tala guud weeye. Ninka waxaan leeyahay xuquuqda ay zawjadaadu kugu leedahay waxaa kamid a sariirta. Hadaayey maalintii horena waan sheegnay adilo fara badan oo qur-aan iyo axaadiisana way shareecadeenna way tilmaantay. Haddaba gabadhan haddaba xaqi sariirta siin weydo waxaa ii soo haray xaqi cuntada iyo cabitaanka iyo chiiska oo hurdada caadiga ah. Intaba haddee guriga hooyadeed way ka heli lahayd, laakiin waxa ay adiga ay waalidkeed oga soo tagtay ee adiga ay kuu soo raacday kumayna aqoonine hooyo iyo aabba kalaa ku dhalaye waa waxa Ilaahay ku abuuray oo dareen ah oo shahwo ah oo xalaalla u ah irto inay kugu gudato oo aynan u baahanin wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xarimay. Zina aynan ku dhicin, jirkeeda caafimaadkeedu ay dareento,
أولاد إلهي تبارك وتعالى هدي وقدره سيدة هدي إلهي وقدري وصيه هرتا قيب كمدا ولا شوي صدرادت هدي حنون أوتشيرو قبضنا هكود ضيقني نختار آد وواح عاجز كان كينيا إن الرادي سأيا لقاد دونيا وقبضوا إني حقا كولا لي هرتا أغو قبضنا وحان ليا هاي wax kasta oo ninka caajiska ku ridi kara aduguna waa inaad ka ilaaliso biidilaahi tabaaraka wa ta'aala waa dadku waa kala anwaac kala duwan wey waxa laga yaabaa wuxuu dhibsanayo inuu jiro oo caajiskiiba inuu sariir tago caajiska yiridaya ayaa suurtagal ah xataa culimo ugu yeero jin haduu qaba ku aqri oo haduu adii la sixiray raadi maxay marka qarkood waxa laga yaabaa in la sixiray marka qarkood waxa laga yaabaa inuu jiro jin u diidaya sariirta oo caajiska ku ridaya marka qarkood waxa laga yaabaa adigu wax uu ka dareemayo ama uu ka arkayo oo uu dhibsanayo inuu u diidayo inuu waxan ku ajiso kullu dalika adiga hadda miyir qaba saa sheegtay qofka miyir qabana xalay nin waalan walaalkiiba u miyir qabe adaa hadda miyir qabe adigu reerkaagana hayso haysashadaana waxaad ku dartaa inaad raadiso shaygaani cudurkani sababkiisa iyo meesha uu salka ku hayo raadina biidhnillahi tabaaraka watacaala waad helaysaa haddaad haddaba heli weydo anigoo kuula talinaya reerkaaga inaad dhaqato ood ku sabarto haddanana haddaad gogoshaadina weydo sabrina keri weydo waxaa weeye waxyaalaha gabadha muslimadda ah maxkamadda ay intay tagto ay ninkeeda kaga dalqad kaga dalban karto ayaa ka mid ah ragga soomaaliyeedna waa inay ogaadaan haweenku waxaa jira waxyaalo ay dalqadda ku dalban karaan oo sharciguna u banaynayo rag wada ayagaa wax furee laakiin dumarkaan ka hadlayaa biilkaa ka mid a gogoshaa ka mid a waa qayb hadday xaaskaagi gogol kaa weydo qaadigay u tegaysaa waxyaalaha laga furo maxaa dhacay haddee nin ima noqon karo qodobkaa marka aad iyo aad ha loo isticmaalo biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala dhakhtarkana ha la tago oo dhakhtarka laga faa'idayso wax alla wixii dhakhtarka qur'aanka iyo jinka iyo sicirkana bal ku day ninkan mataqaanaa inaad ku daaweyso amaad kaga daaweyso ilaahay waxaan kaaga baryaa zawjkaaga inuu caafimaad kuu siiyo kuuna soo jeediyo caajiskana uu ka qaado adigana ilaahay waxaan kaaga baryaa sabar inuu ku siiyo iyo mid soonta wax alla wixii reerkeeda uu ku dhaqmayana ilaahay uu waafajiyo wa ilaa hunaa halkaas ayaan jeclahay biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan kelimadeennii aan ku soo gebagabeeyo wajazaakum allahu khayran tabaaraka wa tacaala zawjkaygu xagga sariirta kuma wanaagsano caajis baa kaga jira maxaad igula talin lahayd habeen dhoweydna waan sheegay habeenkii u dambaysay mawduuca sariirta iyo ninka iyo xaaskiisa xidhiirka ilaahay uu xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala in badan oo reeraha ka mida islama fahamsano guryo badan oo dumayana waan la ogeyne sababka halkaasuu in badan oo ka mida uu ka imaadaa mar xagga gabadha mar xagga ninka wiilka ama zawjka horta mid waa sabar oo dulqaad oo inaad reerkaagu uu sii jiro oo aad dhaqanto waan kuula talinaynaa mar walbaba insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo waayo waxyaalaha qaarkood sabarka ayaa lagu xallin karaa soonka ayaa lagu xallin karaa waxaad samayn kartaa wax kasta oo kugu caawin kara in baahidaadu xoogaa ay yaraato si reerka muxuu ahaa uu sii jiro taa waa tala guud weeye ninka waxaan leeyahay xuquuqda ay zawjadaadu kugu leedahay waxaa ka mid ah sheekhuna faadil su-aasha ugu dambeysa caawa insha allah waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah oo qolkan ku xiran walaashan runtii su-aasheeda waxay kusoo qortay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu way ku salaamaysaa sheekh waxay leedahay sheekhuna sheekh abu dalxa ilaahay khayr iyo miisaanka xasanaadka ilaahay ha kuu saaro talooyinka aad bixisid oo wanaagsan marka aan talooyinkaaga dhageysto dhib ayay haystay in muddo dheer ah
oo aan waayay qof aan kala hadlo dhibaatada haysato ama aan tala weydiisto, waayo arrinta ay haysatay waa arrin yacni oo yacni qof haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed aan qof weydiin karin, xataa qofka qaraabadaada. Laakiin maadaama aan maanta fursad uu Ilaahay na siiyey oo sheekayna waxyaala bulshada iyo familiyada problemyada dhex yaalo, waxay leedahay marka koowaad, awalan sheeqa ha iga raali noqdo su-aashayda xoogaa haddii ay su-aal yaro adag ay tahay. Macnaha waxay leedahay, walaashan sheeq, waxaan ahay gabar la qabo oo laba ciyaal leh. Waxay leedahay, gabadhan zoojkeygii baa xagga sariirta uu ka yahay lazy bay kusoo qortay, ingiriisi bay soo qortay sariirta hadaayey. Maalintii horena waan sheegnay adilo fara badan oo qur-aan iyo axaadiisana way shareecadeenna way tilmaantay. Haddaba gabadhan haddaba xaqi sariirta siin weydo, waxaa ii soo haray xaqi cuntada iyo cabitaanka iyo chiiska oo hurdada caadiga ah, intaba haddee guriga hooyadeed way ka heli lahayd. Laakiin waxa ay adiga ay waalidkeed oga soo tagtay ee adiga ay kuu soo raacday kumayna aqoonine, hooye iyo aabba kalaa ku dhalaye, waa waxa Ilaahay ku abuuray oo dareen ah oo shahwo ah oo xalaalla u ah irto inay kugu gudato oo aynan u baahanin wax Ilaahay tabaaraka watacaala ka xarimay. Zina aynan ku dhicin, jirkeeda caafimaadkeedu ay dareento, awlaad Ilaahay tabaaraka watacaala haddii uu qadaro sida hadda Ilaahay uu qadaray uu siiyo, horta qayb ka mida noolosha weeye. Saa daraaddeed, haddii xanuun uu jiro, gabadha ha ku dayicine dhakhtar aad, oo waxa caajiskan keenaya inaad raadiso ayaa lagaa doonaya, oo gabadhu inay xaqaa kugu leedahay horta ogow. Gabadha waxaan leeyahay, wax kasta oo ninka caajiska ku ridi kara adiguna waa inaad ka ilaaliso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo dadku waa kala anwaac kala duwan wey. Waxaa laga yaabaa wuxuu dhibsanaya inuu jiro oo caajiskiiba inuu sariir tago caajiskaga ridaya ayaa suurtagala. Xataa culumo ugu yeedho jin hadduu qaba ku aqri, oo hadduu adii la sixiray raadi. Maxaa yeele mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la sixiray, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jiro jin u diidaya sariirta oo caajiska ku ridaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adig wax uu kaa dareemayo ama uu kaa arkayo oo uu dhibsanayo inuu u diidayo inuu waxan ku ajiso. Kullu dalika adiga hadda miyir qaba saa sheegtae, qofka miyir qabana waxaalay nin waalan walaalkiiba u miyir qabe, adaa hadda miyir qabe adigu reerkaagana hayso, haysashadaana waxaad ku dartaa inaad raadiso shaygaani cudurkani sababkiisa iyo meesha uu salka ku hayo, raadina biidnillahi tabaaraka watacaala waad helaysaa haddaad haddaba heli weydo. Anigoo kuula talinaya reerkaaga inaad dhaqato ood ku sabarto, haddaise macnaha oo ka caajisan oo danna ka lahayn. Marka waxay tiri marar badan anaa isku dayay qofka keliya oo arrintaas mar walbo isku dayay inaan arrintaas la sameeyo aniga ayaa usoo kaca isaga, laakiin dan kama laha. Marka waxay leedahay, waana ka xishoonayaa inaan arrintan usoo bandhigo reerkeygii iyo qof aan kala tashtana waa garan waaye. Marka waxay leedahay, maadaama qolka 114 ee programkan aan kula taliya talama qaadani aan noo furteen, ilaahay khayr hana siiyo sheekh Cabdulxa, raallina iga noqdaa su-aashayda haddee su-aal gala adag ee tahay ee bulshada Soomaaliyeed ay ceeb ku tahay marar qaarkood yacni culummada in la weydiiyo, aad baa looga xishoodaa arrimahan oo kale. Marka waxay leedahay sheekh, iisoona ducay maxaa yacni ii banaan xata islaamka yacni oo aan ku leeyahay zoojkayga, iyo habkee aan u qaabili karaa arrintan ama aan wax uga qaban karaa. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran shaqna. Alxamdu lilah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam ama bacd. Gabadhan dhalinyarada ah, ilaahay waxaad tabaaraka watacaala labadeeda ilmood iyo kuwo ka badanba Ilaahay waxaan ka baryaa inuu siiyo